بسم الله الرحمن الرحيم وحمانت هالكن كوكب صومي كلن كيوغو ري جودي غالا بدا قال ديبيغيستا ميزانيه دا لبا كون يي لبا لباتن ان او كدعدي خارونتا اقل كسره مانتا وحي اسكو يمد خبنوغي وحاني مركه هوره سميهين اني اس دورتان او صدح خبنود لو دورتو غودوميه يي غودوميه كخيغين يي خوغيها aan kadibna waxa la falanqeeyay shaqada jadwalka shaqee u yaala iyo muddo gaaban ee la siiyay marka waxa isla meel dhigeen inay muxuu ahaay jadwal shaqana sameeyaan kulamadooda iyo qaybta xilliga ay shaqeynayaan gelin hore iyo gelin dambe taas oo runtii si fiican la isla meel dhigay wareysiyada uga baahan yihiin iyo fadhiyada uga baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo heedaha khusayso taas oo yidna muddo kooban lagu soo muxuu ahaay koobay ugu dambeeyna markaasi next week usbuuca soo socda yaani muxuu ahaay la soo gabagabeeyo muxuu ahaay dib u eegista ama muxuu ahaay falanqaynta miisaaniyadda oo runtii dalku aad ugu baahan yahay iyadoo ay miisaaniyadani ka soo daahday xilligeedii doorashooyinka lagu jiray darteed waxay ahayd in la saxiyo bishii December ee sanadkii la soo dhaafay 2022 laakiin muxuu ahaay dalku doorasho galay darteed ayaa muxuu ahaay aad u soo daahday 6 bilood ee markaa oo bishan hadda muxuu ahaay socotaa kul 6 tahayna waxay markaasi xukuumadda ku shaqeynaysay inay miisaanadii hore ee muxuu ahaay kharashaadkeedii ku socodsiiso wax marka hadda la soo gaaray in baarlamaan iyo dawlad disan la helo taasana markaasi keentay in xilligan marka dib u eegis lagu sameeyo hadii ay jiraan muxuu ahaay wax muxuu ahaay wax ka bedel iyo hadii ay moogtay wax ku dar kobcin intaba ay jirtana waxaa loo soo bandhigi doonaa muxuu ahaay baarlamaan weynaha labada aqal kaasoo go'aanka madanbeysa ka gaari doono kuna ansixin doono insha Allah miisaaniyadda la qoondeeyay muddo ka hadhay ee sanadka taas markaasi muxuu ahaay u soo gabagabootay maanta kulanka ugu koowaad gudiga isku dhaafkii labada aqal